salaam ullaahi calaykum kulanti wanaagsan khiyaarteena kusoo dhawaada xubinta kowaad eo akhbaar biljumla wararkii ugu waaweynaa dunida kubada cagta sheekooyinkai ugu xiisaha badnaa ayaan soo rurin doonaa isla markaana kuusoo gudbin doonaa qodobada barnaamijkani aan ku hayo oo aan kugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah diman citi la ciqaabo beeb guardiola miyuu sii joogayaa mise waa ka tegi doonaa bogba oshe ka yaabla isagu soo bandhigay isla markaana baryahanba dninku sida usoo laabtay hadalhayn iyo waxaan loo joogin b isagu markaa la taagan yahay baraha bulshada sidoo kale bogbo waxaan kaaga hayaa umuuro kale ku saabsan manchester united ha ka tegin macalinka la filayo in markaas si la yihaahdo macalinkaas ayuu isagu noqon doonaa kama united isagu ka bedeli doona tenag waa kuma xidiga ugu fiican bremier leagua waqti kulamadiiio waliba naadyadii ay noosoo noqonayaan sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagtaya ka qeyba islamarkaana aneegi doona o-aan diradda ku saari doonaa haddii aad nagu cusub tahay fatland subscribe noser si shaer gare barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iphunada keenta ee zak smartphones markastoo a joogtaan soo dhawaada dabcan dood badan baa ka dhalatay mancity hadii la ciqaabo beb guardiola muxuu ka yeeli doonaa yacni beeb muxuu yeeli doonaa oo miyuu noqon doonaa mid markaa isaga carara kooxda mise challeng ayuu sameyn doonaa oo waa sii joogi doonaa wa dhihi doonaa maya waa sii joogaya horta intaan beb anagu aan ka naqaano beb waa nin maragtay macalin guuleysta ah macalin garanaya talaabta u qaaday meel uusan ku guuleysan karin o kujabayo isaga ma joogayo hadii la yihahdo city baa la ciqaabay ninka ugu horreeya baxay horta waa isaga sababto ah mida koowaad waxaa lagu qabsanaya waxaan sharci ahayn qalad inay galeen taana sumcado dil waay waa ka dhintaa marka beeb tan labaad xidigo badan baa ka tegaya xidigo badan oo raban inay imaadaan ma imanayaan tha marka keenaysa imarkath athlati waxa leedahay challeng baa laga yaabay inuu kasii qaado oo uu yiraahdo waan sii joogayaa marka toddobaadyadiisu aadan go-aanka ma dambeysa wuu gaari doonaa beb gwardiol dhihi doona anigu alal waxan rabaa inaan baxo ama waan sii joogaya mar go-aanka isagaa iskale warra soo baxay waxay timaamayaan ninkii bebg ninkii ahaa ericton hag isaguna warbaa kasoo baxay manchester united go-aan maysan qaadan maalmihii ugu danbeeye waxaa aad looga hadlayay bedelkiisa iyo markaasi warar kaloo kusaabsan cidda bedeli doonta cidda bedeli doonta yani cidna ila hadda lama xadeyno lama dhin ciddaas baa bedeli doonta ili way taagantaa sheekadaas waxaa soo baxay warbaahinta dalka turkiga macalinka facinto montela montella oo adoogtiyein qaranka turkiga s uqabtay macalin talyaani ah waxaa la yidhi waa dooq macquula oo haddana isaga musharax ua islamarkaana bedeli karaa warka <regaru> qaar warbaahinta turkiga ayaa sidaasi ku waramaysa lakiin ilaa hadda a iska taqaanaa waa uh, waxyaaba badan baa laisla dhexmarayaa ma jir wax rasmiun adigo ay soo saartay marka go-aankaas baa la sugi doonaa isla markaan noqon doonaa kan ugu dambeeya bog shalay ilaa xalay isagu afkiisa isqaban laya islamarkaan a hadlaya wuxuu yihi The... ma united waqtiba i xaneybtay buu yihi marki uu doonayoy anigu uuu yihi inaan ka tago odwaod madaxii fulinta wuuu yii wuxuu diiday inuu iibiye buu yidhi aniga wuxuu sheegay waktigaas <muchos> ald travod sanadkii laba kul sagaal iy tobanki isaga uu noor rabay inuu ka tago lakiin manchester waay igu adkaysay buu yidhi sidoo kale waxaa la yidhi firkusan the ka waran horto sirka wuxuu yihi mar walba sirka buu ahaanayaa buu yidhi wax kastoo dhaca firkusan buu ahaanayaa e in laga bedelo firkusan oo siirka marata booskiisi la tuuro nchester united wli waan daawadaa buyii wli waa mid kamida kugu fiican laakiin wax kale hadda aan ka fekera majiraan miyaad lagayaab iaa kubiirta a mse uxiistay waa daawadaaiwen waay mana wa aaaaaa waa taaiamarkaa warbaahinta ngriisku iyagu ay isku kilaafsaniiinaudiugu ia rr dgua r markaan kahadl waaa kahade idigo ua qalitgood jib u yahay mra a s s markaa firisid rgi nd o kale s-aal ba lhor dhiga marka ma سhلna waxaad jiray xita markaasi alan sta isag ka hadla iri waa diac iican sidoo kale u ka hadlay xidigo dhowra r hgaamy dhaba arnal mkaa لibheedu lakin wxu qabaa wli vاndi inuu yahay diacan mid kamida kgu fiican ciyaarahan caalamia uu yidhi saaxiibadiisi iyo sida markaa dunidu ay uqadariso waxsaalad maa buu yidri marka wuxuu leeyaha bu yihi dhammaan wax kastoo aad ubaahan tahy waysan lahayn difaac markaasi ingriiska ka ciyaara marka isagaa ugu fiican baa la timaamaa anodsadiisa ninkan toddobaadkan wy todobaadka dambe oo waay la ciyaari doonaan lmostrmerlagunoosoo noon doon ulamadiinaadiyada todobaadkan waa garbash baa jiri doonaa inta kulamada kale xululka laga gaarayo classiaan arki doonaa bayer baan arki doonaa jhelsea leverol baan arki hay yy kulamo cajiib bay noqon doonaa ir arnold xeba badan baa laga qoray wuxuu yihi anagu wuxuu yihi waxaan xusuusanaa kulamadii laba kun iyo shanti sida marka waayo jelsea leverol finalk markey gaarays chelsea bay kasoo taqalustay sooma semifinalka dib uu usoo xasuusanaya markaas wuxuuna tilmaamaya liverpool waktigaas waxay samaysay iyo xilereedkeedi ciyaaraha uu daawan jiray markaasi iyado sid isagoo yaraa weliba wuxuu weliba rajeynaya markaasi mid ka mida xusuusihii ugu cajiibsanaabay h laba kun iyo shantii yani mucjisadii istanbuol wuxuu yihi ciyaartao dhan waa dhamaystiray buu yihi marka anigu amblvl buu ku tilmaamay iyo liverpool siday ahayd waqtigaasi marka todobaadka waxay rajeynayaan inay kala tuuraan jelsea markaasi dabcan killen imbabe ninka cadaisbaa kusii kordhaya tafaasiil cusub baa lasii qoraya oo ku saabsan ninkan iyo kufsiga qadiyada loo haysto ninkan waa laga-waa laga shaqaysanaya waqtigo cobanba macluumaadka ayaa la tilmaamaya waxaa la sheegayaa ninkan haweney cilaaqad ula lahaa inay jirtay stockholm hotel ku yaalla kulanku u ahaa mid lagu faraxsanaa heshiis sheekadun ay ahayd wax raalli ay ka ahayd gabadho isla markaan aysan jirin iziyid iyo qarraac kale hadda hadda sooma jedid marka waxaan jiro iyo sida hadda loo tilmaamayo ma la fahmi karo marka marka yaa badan baa ka jira meeshan bebe waxbaa kusoo kordhayay maalin maalinta ka dambeysa louis alberto soarez ayaa sheegay taladii uu siiyey naymarka horinta uusan ka tegin kooxda kubadda cagta barcelona wuxuu yidhi waxaan u sheegay naymar haddii aad wuxuu yihi aad doonaysid waxaan ku idhi guulo iyo koobab nala joog haddii kale man city premier leage aad warmeesi ba inta qabta ninkaasi walaalo waxaa layidhi ma rabtaa guul sooma rabtid anaa ku siinayo balniyorka iyadaa ku imaanaysa wax walba ada sameynaya markaas <laughs> laakin nala joog may d cabadi mesian kabaxay ka baxay hilaalay ka turto marka mes wakaa isaguna kob aduun qaaday ahaa jn max ga baahanya j kuguulest n ma marka mwakaas wa haqeystay ninka marnaymar marka isagaa ubaahnaa me m naymarma baahna inkastoo nemar laacib cajiib yahay markaa lagama skamid ina tiri karo waa lala yaaban yahay mes iyo tobabra xulka qaranka wadankaasi yani xidigaaga waa uhiilin kartaa lakin san ma ah raalli ahaada mesy w anig w qofka uu garleyahy waa waaye anig waxaas ma qaadan karo messy warkuu keenay ani ma i cunto maayo hadd adiga intuu kusoo gaarin ba ana qaadan waayeba maku sheegi karo wuxuu lasoo istaagay mesy lotaro wuxuu ka mudan yahay blodyork qof walba ah sanadka sanad cajiiba gol dhali coba america daradna waxaa arkay ninkii ahaa tobarihi xulka qaranka wadankaasi argentine oo lahaa lotara venisista k ficay idinka macnaha ma war lotaro oo adig kula ciyaaraya cob adduun xitaa maqaadilaya meco sababto waxaa kuqaaday alvares baa ku joogo fursadaha qaarkood marka markaa rabtay in lagu dhamaystiro kudhamaystiray venisios veniis caqliyadiisaas muyaane venisius wuxuu noqon lahaa de m mid kamida kuwa ugu fiican eni isaga io imbabe markaa ag dhigtid muwaajahada hal iyo hal kafiyo kala dheeri waaye hadda imbabe ha go-aamyo waay lafsadiisa ogsoono de venisios markay timaado xiddig iyo xidig iyo garab in la dumiyo imbabe wax ma u yaalla hadda